maanta waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u yeedhay shir aan caadi ahayn xubnaha golaha wasiirada dhammaan. Waxaana nuxurka iyo ujeeddada ugu weyni waxay ahayd in goluhu uu falanqayn iyo dood xooga ku sameeyo sidii looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa dhibaatada qiimo dhaca shilinka Soomaaliland iyo lacagta Soomaaliland oo isticmaalkeedii uu soo ururayo soo koobmayo. Madaxweynuhu wuxuu u saaray guddi arintaas ka kooban bangiga dhexe, mas-uuliyiintiisa, wasaaradda ganacsiga madaxdooda iyo wasaaradda maaliyadda. Guddigii madaxweynuhu u saaray waxay sameeyeen daraasad, bay baryahan u dhan wadeen xog ururin iyo talooyin iyo wax la xidhiidha. Waxay golaha soo hor dhigeen maanta muxuu ahaayey aragtiyo xal u noqon kara sidii dalkan looga badbaadin lahaa sicir barar iyo qiimo dhac ku yimaada cumladda qarankani leeyahay. Dalkani cumladda uu leeyahay ma aha doolar, ma aha bir, ma aha lacag kale, waa lacagta shilinka Soomaaliland. Waddan walibana wuxuu leeyahay cumladu leeyahay oo ah astaantiisa ka mid ah astaamaha qaranka. Waxa aynu markhaati ka wada nahay dhammaanteed oon cidina dafirayn in qiimihii lacagta Soomaaliland hoos u dhacay, lacagtii sarifka doolarka marka loo eego uu kor u kacay, waxaa isweydiin leh waxyaalaha arrimaha keenay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay meelo khaldan ay farta ku fiiqaan. Annagu waxaanu nahay xukuumaddii waddankan maamulaysa, xaqiiqadana cid walba waanu uga xogogaalsannahay. Cumladdana waa tii aanu mas-uulka ka ahayn hay-ad inaanu yeelo, inaanu dhowro. Muxuu ahaa waataanu mushaharooyinka qaranka ku bixino? Muxuu ahaa arrintaa iyadaa waxaanu u aragnaa oo goluhu uu ka midaysan yahay doodii ka soo baxday in ay sababo dhowri arrintan sabab u yihiin. Kow, waxaa sabab u ah lacagtii adkayd ee dibadaha qarankan ka soo geli jirtay oo yaraatay. Waxaa ka mid ah lacagtii xawaaladaha oo sannadkiiba dhowr boqol oo milyan dalka soo galaan oo muxuu ahaayey sidii hore ka yaraatay, waa ka qayb. Waxaa kale oo iyadana soo kordhay oo saameyn weyn inagu leh xoolihii noolaa oo ah qaniimaddii aynu lahayn oo ka dhigan shidaalka maanta aynu leenahay, oo iyadana la joojiyey dhoofkeedii oo ay naga soo galaan sannadkii dhowr boqol oo milyan oo doolar. Sidaasoo kale xawaaladahana waxay naga soo galaan dhowr boqol oo milyan oo doolar. Waxa kale oo iyadana saameyn weyn leh oo aan cidina dafiri karayn xaaladda abaarta ba'an ee muxuu ahaayey iyaduna qayb oo qayb weyn ka ah arrimahan. Waxa kale oo la fahanteedu saameyn ku leh muxuu ahaayey qaabka loo ganacsatadu doolarka degdega u baahani ay suuqa ay u isticmaalaan oo dacaayad iyo welwel gelin iyo doolar degdega si ay u helaan lacagii Soomaaliland doonaya inay markiiba degdeg u xaraashaan. Kama mid aha sababaha, kama mid aha si adag baanu u difaacaynaa oo muxuu aanu u saxaynaa dowlad ahaan lacaga dheeraada oo shilinka Soomaaliland ah inaanan suuqa gelin. Ma gelinno. Waxaa markhaati laga yahay 2015 lacag aanu soo daabacnay ma jirto, 2016 lacag aanu soo daabacnay ma jirto, oo access oo lacag ka dheeraada oo suuqa aanu ku sii daynay ama si xun u isticmaalay ama aanu siyaasada u adeegsanay ama kharashyo dheeraada oo aan budgetka dowladda ku soo aroorin oo aanu muxuu ahay isticmaalay ma jiro. Dowladdu waxay isticmaashaa oo keliya miisaaniyadda qaranka lacagaa ku jira, lacagaanu xoojinay oo qaranka u xoojinay oo ka soo saaray muwaadiniinta jeebabkooda oo cashuurtii aanu ka ururinay ayaanu ku isticmaalaa baahiyaha kharashka dowladda ee kala duwan, hadday tahay mushaharka shaqaalaha, kuwa ciidamada, kuwa mas-uuliyiinta, mashaariicda horumarinta, waxaasoo dhan waxaanu ku isticmaalaa lacagta.
ويسحدا لعقد هذا مر كأن السوق الجريني أو قا أو خلاف قاعدة الديمانكا يسبلايكا باهدا يوم حوا هاي لعقد السوق الجليسة ما شرتو هسي أشياء وحسابها ظروفها أبارت حولها اللي شو شيء إيو محو هاي العجها أتكادو يرى scarcity of dollar وحق أفك قلادة قوية هذا إيو أي العجها قلادة نقدين واحد بدأ وحلا جسوي بيو قاد كا كمدة مالو والبقض ولا يش وحب بهين مليون دولار قاد أي كبدلة أي العوس مركز شمال لهم كوي بيان العج دولار أو عضي أو مركز سيدك دقة وجب بهين كان كرتينه مال هذا إنه ربح حصاره وقيمه كرنيا ومرك قال كود دعائه كورنين كره أما باهي كورنين كره أريمها سوى أريمها سبب توه وها كم ده لعكتي شمال لأن أم موادين تيل هيد أي استعمال ويدي وككل سوني بحري وأي كدور بديان إن أي استعمالان أما كوه أول يرسان لعجها إلكترونيك مانيكا إح لوجود درا إيه قلادة لوجود درا محوها هاي ساتك يدي يذهبك أو جاري سنتس إن عادي قالوا يفسدوا بو كلها بارش كين لقوا بحيو بس كين لقوا راعوا وحي ماشى كسر انتوماتيك اللي جودان بقى بهذي العقد الشمال لان لوقبي وحي كل قيسا إن العقد إني أي نقطة العقد عن لوبا هنين عمر كاد السوق لقوا سوقه مرك حالة دوسيلات هاي وحنا الحكومة دي قرن كانوا تلينيس السفة الشرعية الله دورتي العقد كمسؤول كاي ومدنا كمسؤول كاي سعة دالة ده وحكمة دي حصر ربان أمامولينا وحنا نجقو أن إن العقد الشمال لنا أي دلك كشقيسو إن أي قيمة يالته وسأذك بانو دفاعنا إن العقد شيلك الشمال لنا قيمة تاريخية سأذك بانو جوهر تجينا إن لو جوسو كوبا جوابير ونجوهر تجينا أنا جوا هرمها كتير شو بينا وحنا ما أنت فرقين يضاد بير أو أذك أقولوا يا شيء سي بوحده وحنو قاعد نجوا أما أذك أو قرار أو سامين كله موادين الشمال لنا أو سامين كله دولة دي حكومة ده أو سامين كله جناع سطة ده شركات هواوي إيه كجناع سطة صرف ده صرفك لعجها قرار إيه استعماله إلكترونيك مانيكا جوا أما دمان تود بق سامين كله بعند قاضي أو دوري تبون قلبه وحواج بق لعكت الشمال لان شيلك الشمال لان مواد وربين واستعماله ودم بقرن إن لعكتها وحلقوا يجيبون وياه لقوا لي يبسون وياه لا استعمال وياه وحواجب كاس القبانة يا لما إن شغالها الدولة إلى ماذا قرن ماذا حدا مواطنين تا كوا كري قرية كرية كوا سكول ذري كوا مهرة لما أنتوا وحواجب كاس لعكتها إلى سعودية أو نيدا لقليه اللي آمنا لعكت القرن عملة قرن وحا محو ها حكومة دو أي قادتي قامو محو ها لغو ميل مرين أي أهري محاس إيا تابا إيا حيالة دو وحا سيدو كالي دراسة رسمي دولد دو كوسو ميساي و هايدي شقادة كلها سوحا قيتشين العقد إلكترونيك مريقو إلي سامين كل هذا هاي قيمة داعشي لك شمال لان إيا استعمال لان تيس إيادو تالغ دوليو ماان تالغ بلابو وحا قوان قلو كو قاري حكومة دو أي قوان ستي إن لتشوتيو لعقها ساتك إيه دهبك وحالا وحي كير صدح رقم وحي صدح رقم كير 3-3-digit number بقول وحي كير بقول دولار وحي كير لقو مديري كرو وقت دو وقت دو أو سيستم كالاقة ساري دونو أونو أمر هذاك سين دونو شركة لها ليه إيه ساتك إيه دهبك تلسوم يدهب شيل جروب وحا ممنوع نقون دونا إن لا درا لعقتها وح لغو تب لغو كلا يبسدو قف لو حولو تلفون لغو شبتو دمان ممنوع بي نقون دونا وحا أفران لعقها انتا كبادن بغول دولار وحي كوي وحوا هوال استعمال كرا أنه تيح قرينينا إلا لينا شركة لها موادينين حكومة دحيل باكا سارن شركة لها قارن كان إيه قاموري إيه واوين إلا إلا ليو waxay ka mid yihiin xajacalada aanu maamulayno iyagana waxa waajib ku ah inay ummadan u xaq dhowraan xaq inay ummada u naxariistaan qarankana sumcadiisa iyo jirtaankiisa dhowraan ribax in qof helo waxa ka muhiimsan in jirtaanka ummadan iyo midnimada iyo wada jirka ummada in la dhowro sida dirtid go'aankaasi wuxuu noqonayaa go'aan hor la fuliyo
بنكيغ سوماليلان ايا سو ساري دونا ساعدها اي قادون دونتا انتا سيستم كلغا ساري دابا قل كيسا ساقا وحل سارا صرف لياشا وحا ايادنا قوامدا مانتا صوبح يواجب كقدقا يان اين لعاكتا دولار كا اان لغو ساري فكرين بغولك دولار وح تدبكون هالك دولار كبادن او اوليقما بغولك دولار تدو بغول اوكونا او دولار arimaha soo dhan dunuub ba ka waajibaysa iyo qawaaniin la fuliyo ayaa ka waajibaysa ruqsado la noqdo ka waajibaya cidda la cidii ku tagrifish go'aamada waxa muxuu ahaayay kamida in xukuumadu ay isticmaasho xeelado iyo tabo lagu xoojinayo awooda bangiga dhexe waxa kamida in dawladda la fahanteedu ay isticmaasho lacagta Soomaaliya in lacagta Soomaaliya la isticmaalo oo ay joojiso dawladda lafteedu isticmaalka lacagta adag meelaha looga baahan yahay ee safaaradaha dibadda iyo muxuu ahaayay safarada madaxda iyo waxyaalaha kooban marka laga tago dhamaan in lacagaha la isticmaalo ayaa iyaduna kamida banka awoodiisa la xoojiyo waxa kamida waxaan xoojinaynaa kalsoonida banka Soomaaliya ku shacabiga Soomaaliya ku qabo si ay lacag u dhigtaan si ay u aaminaan waxaanu sameynaynaa waxa gol uu go'aansaday madaxweynuhu gudoomiyay in banka dib loo eego boordkiisi xeer baan ku leeyahay golaha wakiilada ansixiyay boordna uu leeyahay board madax banaan oo dad integrity leh ay u heliyaan dadka madaxweynuhu magacaabo si ay kalsoonida wixii dhaliil dawladda ku aanay u toosiyaan wixii shacabigaana ay kalsooni u siiyaan arrimahaasi waxay noqonayaan go'aamada cusub ay ka mid yihiin waxaan ku soo ururinayaa tallaabooyinkaas aanu qaadnay waxaanu ku rajo weynahay inay hakin doonaan ruuxanka iyo dacaayadda iyo humaaga iyo dhibaatada shacabiga lagu hayo ee lagu kicinayo muxuu ahaa lacagta sarifka lacagta qalaad ee lacagta Soomaaliland lagu qiimo tirayo qarankani wuxuu leeyahay cumladda waxa waajib in cumladda la isticmaalo waxaanu ku fulin doonaa arrimaha muxuu ahaa hab nidaamsan waxaanu ku fulin doonaa dabagal iyo kormeer waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin waafaqsan oo ummadan dan u ahay qarankan aad iyo aad u mahadsantahay.